maanta waa maalinku weyn bulshada Soomaaliyeed, waana maalintii calanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasibadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12ka Oktoobar, wuxuuna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka, wuxuuna tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sannadkii 1904 la gardaadiyey calankeenna oo ah astaan ka turjumaysa gobonimada, wadajirka iyo midnimada. Maanta waa maalinku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor uu haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo talada dalkooda. maalinta calanka Soomaaliyeed waxaa salaantaa diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka awoowayaasheenna, jiilasha dambana ay loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan oo ifaya.